بوليسك اللي جوا because of قف بوليسك اللي دعوي إنه البركة بحكم ملينعي سداس درت بوليس اللي جوا أنا وعدنا صنايع بن عادنا هاي ما توصل مدي ينكري عدنا قطة هنا بحو وحقوق صبنا هنا دتك اللي جوا هنا عاوينا بنات إيرا عن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأصحاب سيدة قيمة هي قدرين تنقل مدنو ملك سوى الدفاع عالم كقس قنتين سيك سوى النوضة ونسان بو وعنو ونكسن هدي تاي كلان كاقو هريا النصوب بغطة فضلا سسكريب تنو صار سينو شير قرى لك تنصار مركا نحب كادر كسو بغتنا فضلا محن مكاعد سنة نينا كومن تعافان قوي بيحي فكر كاقا أضحق هو سنو قلسو وداكتو هذا أي يا وحي عصب نجوا رئيسه واحد مغشنا كفيرسه وعندي بره بولشيد حيثتي معلمه الله صور دافي وعيانيته أو أه يوتيوبر عن أو كونه الملليسية تاس أو ويلس كده يي وأصحابته ده هم ركيد دمبنا مدي لبا أفلك كونه عضي كسر قرية ده كون مرتي قاضي عينه وأرجسين وقال كده لكن مركيد دمبنا كل بسكون عضي ayaa isiri kufsi iyo waliba jirdil u geysto taas oo ay iska caabiday halka uu midig gacanta kaga dhuftay halkaas oo ay qeyrisay balse nasiib wanaag waxa ku dhawaa gabadh youtuberada oo caan ah Tina Ferreira taas oo ka soo hadashay iyadu muqaalkii ka horeeyay sidee wax u jireena sheegtay hadaba dadyo badan oo ka soo hadlay ayaan doonayaa in aan iyagana in tusay bal hadaba aynu horda isla midicsano hadaladoodi horta muqaalkaani tuma fiirin kare sababtoo ah muqaalkan waxa duubi sida codkeeda aan ka maqli walaashayda Tina Ferreira horta ani hadin ahaa lahay mabuu adkaysan lahayn abu malana sababtoo ah dhiga wax waay ma jecli in aan arko qof walaalkaaga ama walaashaada horta siiba gabar hadii la dhaw soo wada daawateen dad iyo ugu ka hadlay arrinta ayaan hadaba dad badan kama isoo hadlin balse kuma nan soo koobin dadkii halkan ka soo hadlay Tini Choi ayaa ka soo hadlay arintii waliba Tina Ferreira markii hore ka hadashay waliba dad fara ku tiris hadaba waxa ay sheegtay ayaan in aan ilaah hada cadaalad helin qofkii waxa uu ku sameeyeen oo maleysiyo joogo sida iyadu hadalka u dhigtay waxa ay tiri waxaan ahay qof bilaadana waxaan rabaa in aan xurriyadeeda ku socdo waliba waxyaabo badan oo aan u baahdo waxaan ka haystaa qof iyadoo oo qofkii waxaan ugu sameeyay oo magaalada joogay inaan jabeeyo hadaba dad badan ayaan ka soo hadlin kuwaas oo waliba maleysiya kula sugan sababtana ay tahay in qabiilnimo ay ku difaacayaan qofka ayaan u geystay dhibtan waliba dad iyo badan ayaa ogaa xogteedana la socday baraha bulshada markii ay ku soo faafisay fiidiyowyadeeda iyo waliba waxyaabihii ka dhacay halkaas iyadoo oo rabta cadaalad iyo waliba in ay nabad ku noolaato waxa ay sheegtay oo demir xumaay ku tilmaamtay inuu ilaa hadda dhex lugeynaya maleysiya balse una hanjabayo mar walba waxaan raacaabay tiri dad aniga oo nafsadayda iyo waliba naftayda badbaadinaya qofkii sidan ii galay ee waliba midida ugu dhuftay ee doonaya inuu sharaftayda iyo wanaageyga uu burburiyo balse ilaahay iga hiiriye ilaa hadda waa uu daba socdaabay tiri balse dadyooga maleysiya ku nool ee ninka qabiila haanta ku difaacaya kuwaas ayaan doonayaa inaan wax u sheego balse arrintii way ka gaabiyeen ilaa hadda cidda ka soo hadashay ayaa ah dad fara ku tiris waayo waa dhacdo xun mana jirto qof intuu wax sameeyo cadaaladda la horkeeni waaye balse waxaa lagu difaacayaa reer iyo weliba qabiil hadaba waxaan rabaa bay tiri cadaalad iyo weliba xurriyadeedii aniga oo dhibana ayaan haddana suuqa mari karayn taasoo la igu hanjabayo in nafta lay dhaafin doon hadaba waxyaabihii halkaa ka dhacay dadka baraha bulshada caanka ka ayaa ka gaabsaday weliba dad iyo u badan reer maleysiya ayaan ka hadlina arrinta ayaan wax sahlan maaha waayo waxa ay sheegtay in aan reerkoodu meesha joogin balse ay keligeed tahay walxiyeedu min jir cadaalad weyday oo weliba dadka Soomaaliyeed ay garabka ka dhiganayseen ay soo dhabar jeediyeen halka ay in yaro fara ku tirisi ay iyada la soo saafteen balse cadaalad aanay ilaa hadda haysan waxa ay tiri waxa la jirdili weliba nabar ayaa la yiri ilaa haddana
والذي هنكبيا هذا بدأ يوغا ماليسيا كنول كوان كاي كوان عن كواهين وحنلين إلهي كبقى وسيدي وحجران هذين الشيء كرين عدالة يولي بحقا هكا قاب سنين سيدي وحجران لسو وداقة دفك أيان أيا وحول با عدالة كشكتك وحول بنا فيديو يدق من تيكا صوت يارس سيدي وحجران dadkuma waxa ay rumaysan laayeen waxyaabaha ayaan ka sheekeynayso mise ninka ay qabiilnimo ku difaacaya waxaan u sheegayaa dadka baraha bulshada caanka ka in ka soo arreen arintana kana gaabsan sidee wax u jiraan ay xaqiiqada ka sheegan ayaan ayaa sheegtay in aan ilaaha cadaalad haysan waliba aanay suuq xurriyad ku mari karin waxa ay sheegtay qof ay walaal u haystay balse markii dambe ku noqday waa balaayo ay guriga soo gashato waxa maqlay shiray wanaag ha sameyn sharba kuma yimaade balse waxa ay sheegtay inay waliba daadeedu aad u yartay sida wajigeeda ka wada dheehanaysaan faamiligeedu ma degana waana inaan yar sidaad wada aragteenba waxa ay rabtaa cadaalad waxa ay sheegtay inaanay la hadda wax cadaalad haysan balse ay laamaha amigay waliba booliska ba ay ogeysiisay haddaba dad iyo badan ayaa ku kacay kuwaa soo doonaya inay been abuur xaaladda ay ka dhigaan waliba ayaana duulsiyaan kuwaa soo afaara qabiil iyo waliba wax aan saliyaraad toona lahayn ku difaacaya dhibanaha haddaba ayaan ayaa qofka dhiban ee waxaan loo geystay haddaba ninka isagu dhibta geystay ayaa lagu difaacayaa reernimo iyo way waxyaabo la halmaala dad iyo badan oo baraha bulshada caanka ah waliba maleysiya ku nool ayaan arrintaa ka hadlin balse waxay uga hadli waayeen ay tahay reernimo iyo waliba waxyaabo la halmaala ayaan ayaa sheegtay inaanay ilaa hadda wadada mari karin markii ay doonaysay inay hoos u daadito ama baxdaba ay qof sii ka haysta ama dhowr qof kuwa soo sii iska fahaan oo difaacaya ama u ilaalinaya iyada shaqsigii waxaan uu dhibaatada u geystay ayaa ilaa hadda u hanjabay ayaan ayaa sheegtay inaanay faamiligoodu haba yaraatay joogin waddanka maleysiya balse ay waddankii joogaan waxa ay sheegtay haddii ay faamiligeeda cidiinka joogi lahaa inay cadaalad heli lahayd balse dad qabiil ku difaacaya ninka ayaa hortaagan kuwaas oo aan ilaa haddana laamaha amniga u gudbin karin balse waxa ay ogeysiisay laamaha amniga waxa ay sheegtay inaanu haba yaraatay waxba aanay ka qaban arrinta arrintiina halkii ay ka sii socoto sida ayaan hadalka u dhigtay waxay isla mar walba waxaa jirta hanjabaad wii hanjabayo ilmihii igu sameeyey dhibaatada ee doonayay in uu sharaftayda iyo weliba wanaageyga uu meel kaga dhaco waxa ay tiri wixii igu dhacay waan qirsanahay inay qadar ahayd balse ilaa hadda waxa aanan ka samri karin hanjabaadaha la isu hanjabayo aniga kuwaas oo aan dhegaha la iga ridayn balse mar walba iyo saacad walbana la isu hanjabayo halka aan dadka haysto marka aan doonayo inaan suuqa qabto ama aan dan yeesho waxa aan ahay qof maxbuusa weliba qof dhiban kuwaasoo markii hore jidhbil iyo weliba nabarra loo geystay lana doonayay in sharafteeda meel lagaga dhaco balse ilaa haddaan cadaalad haysan haddaba dad yowga u dhuun dalool arrinta ayaan iyo weliba wiilkaas soomaaliga isaguna u geystay ayaan dhibta haddii aanay dhexdhexaadin karin in ay nabad ay ka xalliyaan in ay maleysiyaan nabad ku joogto waayo waxa ay sheegtay inaanay ilaa hadda cadaalad helin weliba isagii uu daba socda kaasta u sii hanjabaya mar walba haddaba dad yowga maleysiya ku nool ee yuutuubariinta iyo weliba kuwa kale shacabka ahba waa qaar aan iyagu ka gaabsaday waxay xaqa u lahaayeen sida ayaan hadalka u dhigtay weliba dadyo u badan iskuma wada qaadin dadka qaar ka